maamulka al shabaab waxaan uga shaqeyn jiray sikada qaaduugir iyo tawarruucaadka intii 10 sano anigoo ah nabadoon qabiilna ah sikana qaadaya waxaan ka aruri jiray soono jowher burkama bareeyo ilaa intuu dhaxeysa howlgalka wadajirka ah oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ka socda gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa lagu soo qabtay sargaal Al-Shabaab u qaabilsan deegaanka Warciise ee gobolka Shabeelaha Dhexe sargaalka ciidanka ay gacanta ku soo dhigeen ayaa lagu magacaabaa Maxamed Jeela Jirso waxaana muddo dheer la shaqeynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab howlgalka lagu soo qabtay sargaalkan waxaa horka ayay gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Dhexe Axmed Mayra Makaraan oo ay wehelinayaan taliyaha guutada afraad Cornel Saney iyo saraakiil kale waxaa una ujeedka howlgalkan ahaa xaqiijinta amniga deegaanada lagala wareegay xarakada Al-Shabaab Maxamed Jeela Jirso oo ah sargaalka ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen ayaa sheegay in muddo 10 sano ah uu la shaqeynayay Al-Shabaab una u qabilsan ururinta lacagaha sakowaadka way qaadaan Al-Shabaab Maxamed Jeela Jirso maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqeyn jiray sikada qaaduugir iyo tawarruucaadka intii 10 sano anigoo ah nabadoon qabiilna ah sikana qaadaya waxaan ka aruri jiray soono jowher burkama bareeyo ilaa intuu dhaxeysa dabagab raagcel inta ka sukeysa isbeddel waxaa ii muuqdo waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn ma leexleexahayn ma dhaqaajihayn ma gagambahayn waxaan ka rajaynayaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir iyo gobolko nadiif gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Dhexe Axmed Mayra Makaraan iyo taliyaha ciidamada deegaanka oo iyaguna ka hadlay goobta ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan inta laga xaqiijinayo amniga deegaanada gobolka Shabeelaha Dhexe lagana saarayo Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan sida ay hadalka u dhigeen waxaan ugu baaqayaa Shabaab gobolkiisa waa dhacay dheedkiisa waa dhacay waana u dhamaatay ragga meelaha ku maqan oo hadda waaga meelaha dhumaalaysaaya waxaan u dirayaa baaq ah inay fikirkii awl ay haayeen ay markaas dib uga soo naqdaan dadkor ay u yimaadeen dadkan dadkoori waayay fikirkii la dhacsiyana wax jira ma ahan diinti habarta iyo adooga ay ku dhasheen ku dhaqa jireen wax ka bedelan wadankan ma yaalin nima waxaa lagu xiray wariyaa geerka xad u xirtay geerkaaga xad u xirtay geerkiga ma aniga qofiga la talisa jirtaa hadaan rabo wax xiraa hadaan rabana waa deysaha waa gartay waxa lagu yiri ilmaasika ka keen haruubo waxa lagu yiri hadana beertad maanta dhaweed gadatay ka keenaa lagu yiri wixii geeri beertad maanta dhaweed gadatay oo 10 sano 20 sano ka hor intaana Shabaab wadanka imaanin beerihi la geday lacagtoodi keen ah horta meesha taal Shabaab meeshan isxaan ma dhigan mana u yaalo ilmaha waxaan maartay howlgalka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmood howlgalkaas oo lagu nadiifiyay haraadiga ka helay nimankii qawaarijta ahaa oo umada dhibaatada u geysay wadankan alxamdulillaah waxaa noo suurta gashay in dad badan oo kamid ah dadkii maaratay la shaqeeyay nimankii nabadiidka ahaa ama u qaadaan ku hanaqdaan kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado dadka dhibaateeyo ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyay dad badan oo deegaankan ka mid ahay ciidamadii macaabisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhac ka shaqeeyay guryahoodana in la guba ka shaqeeyay iyo kuwa kale oo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid ah dadkaas ayaa la soo qabtay waana la xiray oo maaragtay waxay u gudbiyay degmada Raagaceel ayaa lagu xiray sida ay u kala daran yihiin hadduu Ilaahay ila dambiyadooda lagu kala qaadi doonaa tan iyo markii uu bilaawday howlgalka ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa waxaa u suurta gashay ciidamada xoogga dalka in ay la wareegaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya
إن ستحت تشير وقور رأي أي أدل عقد رئيسو عن وحخدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايديها جمالية دي.